بسم الله الرحمن الرحيم maanta waxaan wareysi kooban la yeelanaynaa Cabdilaahi Ibrahim Xaaji Xasan oo ah hafayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska isla markaana ah abwaan murti shilis oo Ilaahay ku manaystay qaniimada sugaanta bal waxaanu maanta wareyskan kooban kula yeelanaynaa Cabdilaahi bal inuu wax inooga sheego badweynta sugaantiisa mid iyo laba inagoo taxana ka dhigi doona hadii Ilaahay idmo oo hadba gabay ama qayb kamid ah sugaantiisa soo deyn doona maanta bal waxaynu ka wareysanaynaa bal qaybihii jacaylka iyo badweyntii jacaylka ee Ilaahay ku guuleeyay Cabdilaahi inuu bal waxaynu uga taabto iyo wahi jacaylka ku kadana xilliyada daawadayaal aad iyo aad baad mahadsantihiin daawasho wanaagsan like iyo comment-kana ha ilaawina aad iyo aad baad mahadsantihiin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم runtii waa kulan xiisihiisa gaarka ah leh waxaan u mahadnaqayaa oon halkan uga mahadnaqayaa saaxiibkay Mawlid Cumar Kibaar oo ah suxuf weyn oo ku howlan ururinta taariikhda guud ahaan muddada runtii aan uga mahadnaqayay ugu dhiiri gelinayay in oo waqti isiyo waxaan ku orin aan waqti si aan waxaan ku iga duubo sugaanta oo ah dhaxalmadeed sugaantayda oo ah runtii dhaxal kamid ah dhaxalada ummadda Mawlid aad u mahadsan maantana bilaabi doona qaybeen u kala saari doona waxaanu ka bilaabi doonaa runtii laraari xusuus igu lahaa oo weyn oo noloshayda soo maray sanadkii 2002 maaso aan ku tiriyay magaalada Berbera isbitaalka bisha cas ee Berbera qol yar oo ku yaala oo kali ku ahaa iyadoo halkaan u joogay laawac la iga daweynayay laawac soo gaaray sanadkii 2001 oo xabadiga ga dhacday anigoo arday buudada lugta midig oo ay iga jabisay jabniinkaas halka ehelkaygu ii geeyeen in la iga soo daweeyo oo la igu soo kabo markaan ku kami waayay dhakhtarka Hargeysa bilowgiiba dhakhtarkii halka markaa joogay haydi koobi loo oran jiray halka joogtay marka waxa ila joogay oo dhakhtarkaygu hayay laba inan oo aanu walaalanahay maxamed xaaji xasan xiis iyo Cabdimaalig Ibrahim xaaji xasan waxa kale iyaguna xusuus gaar ah igu lahaa xogii dawladda hoose bariga Rashid Xasan Xaaji Aadan iyo maayarkii iyo barasaabkii gobolka Saaxil xilliga Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garweyne oo iyaguna xilliga aad halka igu soo dhaweeyay oo igu gacan qabtay runtii waxaan intaay dheeraad dadka qiimaha lahaa aan xusuustay weelka saddexaad ee halka igu yimaayay wuxuu ahaa sheeko wargeysida ku soo bixi jirtay oo oran jiray damac iyo dareen caashaq xiisaheeda gaarka ah bay lahayd waxa qoray oo sheekada wargeysida la wadaagi jiray qoraagii dhalinyarada ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Guun oo saan ka warhayo marka bariyahan xanuunsanaya Ilaahay aan uga baryo inuu caafimaad siiyo sheekadaas waxay dhex mareysay inaan najmo leeyahay iyo inaan najiib leeyahay sheekad xiiso u leeyahay najiib wuxuu ahaa sarkaal u shaqeeya hay'adaha UN-ka najmina waxay ahayd inaan danyara oo aqalada hortoodii waxaan ku guryaha waxaan ku nadiifiso deetana lacag yar oo ka gurata lacagta yar halka ka soo gashay waxay ku daryeeri jirtay habaryarteeda oo naafaa oo haysta laba caruur oo iskuulka dhigtay labada caruur noloshooda oo iyaguna agoonaha ninkii najiib oo reerkooda dibadda ku maqan yahay oo reerkooda doonayaan inaan dibadda joogto guursado oo reerkooda nolol kale la doonayaan ayaa wuxuu aad iyo aad u daneynayay u jeclaaday inantaa dhulka xaalaysa ee gurigiisu kamid yahay kuwii deer nadiifiso ee lacagta yar saasana ka soo gashay nolosheeda inantaasu ay najiib jeclaaday dadaal badan in binaadmiye buu haayo wuxuu isku taxallujay inuu najmo nolosheeda ogaado ogaanshihii najmo nolosheeda wuxuu ogaaday inay ka soo jeedo qoyskaas
oo aad u dayira wuu soo kabay wuu soo gacan qabtay waxbarasho ku daray najmi waxaan ku ilaa heer ay assistant ka noqotay xafiiska UNK uu joogay inay halkaa marna waxdana uu leeyahay iyo waxa uu leeyahay kalaba hadal waan ku jecelahay kuma oran jacaylkiisa uma sheegin hawsha nasiib wanaag maalintuu isla dareenkiisa sheego ayaa nasiib waxa loo bedelay Eritrea xilliga sheekadu qorayna xilligii dagaalada iyo qaraasi waxaan ku ri jabhaduhu qabseen dalkaas ay ahayd washeeka dheer oo ka gayoomay in Gibjeel bu sidii ku galaya najmina sidii ayay iyaduna booski Nagiib ku fariisanaysaa ay madaxda xafiiska ku noqonaysaa Nagiib wuxuu ku dambeynaya aakhirka inuu magaalada Hargeysa imaado garoonka ka soo dego la soo tarxiilo halka iga dejiyo uu raado inuu ilaa iyo garoonka Hargeysa iyo ilaa iyo magaalada Hargeysa isagu taxi wuxuu soo raaca xilliga ma jirin inuu isagu markii garoonka lagu soo tarxiilo dhulkiinba inuu iska soo lugeeyay nolosha adkay dirteed waxba isaga u daraayay ku dambeynaya noloshii najma iyo gurigoodii iyo eeriyadii buu imanaya najmuhu habareerteedu way garanaysaa ninkan gurigu garaacaya isagoo aan la garanin oo galku ku baxeen timo ku baxeen intaas oo sano jeel ku jiray guriga la soo dhaweynaya intii najmo oo gaariyo aan sida ayaa ka soo degaysa isagoo islaantii isagoo la sii joogo iska marmeeday guriga waxa ku oranaysaa najma guriga galaysa waxa taro ninkan meesha joogaana boqolooyinkii idin ehelka ahaayay miyi ka yimid jiray mid ka mid ah markay dhaaftay ayay islaantu yeerisay oo sameed garanaysaa ninkan waxa masuulunaysa aade oo eegtay la dhayagtaba waxa islaantu oranaysaa inantii najmi goor dambe Nagiib buu eegiyo adigu waxaan ku lees garayo lees ku soo boodiyo lees salaam walaaltinimo lees salaam soo duubo sheekadaas waxay ku lamaatay wuxuu ku soo beegmay maalintii najmi gaari bay ku qaadaysaa suuqay geynaysaa rays bay geynaysaa uu soo xiiranayaa waxaan ku muxuu ahaa mariyo badan bay waxaan ku uga soo iibinaysaa milgihii iyo abaalkii uu ku lahaa bay garanaysaa waxaan ku intaa uu Eritrea joogay balwad aanu lahayn oo qaadka ah oo soo bartay qaadka ayuu soo qaadanaya gurigu sidii ku fadhiisanaya Nagiib goor dambe ayay najmi waxay u keenaysaa tigidhadii meherkeedii loo soo fadhiisanayo rika maalin la aragtay ay gacanta ka saaraysaa ibaarooyinku uga adkaabay halka markay maraysa qisadu ay u kaliftay inay maasadani ka dhalato halka waxaan jeclaystay inaan ninka jacaylkeed dad kala tabaqada isku xulaya aanu suuraysanno goobtaanu joognaa waa baradii jacaylkii boodhari ku asna waa xaruntii berbera batalaalaan wax badan iga fogeyn jacaylkii ana dooda kaga horeynaya waxaan damiinow jacayl waxa duubsataa duriyo oodan iyo lama dego dhigtaa ruux dantiisu wali aanay doorahayn dambiilow imaqal waxa daalisaa loox u daabacdaa arday daacadoo dugsigiisa jecel dooq baa tahay dulmar baa tustaa markaasuu duriyaa dawo kuma bogsado oon baadilo biyaha degmada ma durduuran karo kuma dego hurdada uu daalayo dahrigo dhanbaa gidigii damqada defteflow jacayl markaan dabagal dheerishaa dabtiyo noloshaada dayay daliil waxaan ku helay inaad tahay dab iyo wax bedela dunjiga marna diiqad iyo tahay daranihii cilmi dubuq ka dhigay leelina dirdiray halkaa markaan marayo ayuu jacaylkii aad uga xumaaday saan aqoontaan ka haysto ayuu diiday waana canaant wuxuu dhahay degdegina buwan aflagaa dadaa damiin haygu odhan cid ma duubsadoo duryo oodan iyo lama dego ma dhigo dunidana ma jiro ruuxaan dartay loo daawanayn cabdilaahi deeq dunidaba dhammaan haddaan duur xul iyo dareen caashiq jirin dugsi lama barteen nolol lama darseen daruuraha cirkiya dayax lama qabteen isku soo daro hooyana dadaal naaska kuma dudeenkay dihatayoo way diidilayd haddii aan dabciga daabac loogu qorin dareenkii kalgacal halkaa markaan marayo uu jacaylkii aan ka hadlayay jacayladii da isaguna isku wada qaaday jacaylka hooyadu ilmaheeda jeceshay jacaylka waxaan dunida ku dhisantay jacaylka horumarka
wixii oo dhan markuu isku xaabiyey ayaan waxbahay daldalay weedhaan darsoon dusha kala socdee hadal daacadii iga hoodignin nin la duudsiyo dembi laga galo daadsan baan ahee horta daa'im bari inuu duubigaa beriya daalanaa damqashada ka raro war waan ninkaa iska dhiban baan ahaye xeebtaa berbere jabniinka u yimi nin lagu heliyana waa tay jacayra oo ninkaagaa dad kale kudus waan hay oo bal ii ducee baan ku oo horta daa'im bari inuu duubigaa beriya daalanaa damqashada ka raro digniin kalena waa inta aan durduro dadka raaci karo deynimada iyo dirka electron inta duubta ee dabka dhalin taqaan dooq cashaqiyaha ku darin kalgacal wax dibi cisiyo dabnahay gushidin intaan duubanahay iga duru walaal bustahay duldhigan orod oo dul hoga sabadana la daaqbidaan daadsan war kuwa dadka soconaya ku dhacbaan kulniyo kaygana dad waxaan ku aad tacaylo u raaco duruufta caynkana waa de xaalkeeda leedahay inaad balanigay nabadgeli baan ku kulniyo nahalaaga baatay wuxuu yiri rabbi kugu dabiib dawo caafimaad dulmigaa ku helay allaha daayinhi dabeelkaaga qaad waxsaan dood ku idhi ha istaalinoo daloon hoose iyo deyr ha isku xidhin anna duudsiga iyo dafiraadda badan iga daa abwaan war inantii duntiyo dabcigeeda wacan u dooq ku baday warqa dahaba iyo diyaari hees nacas baa tahay waxbaa isqarinaya waar hees qorbuudniyo aan u dirna mujaahidadii arkaysa joogtay aad waxaan ku dhic isku cindanaydee warqa dahaba iyo diyaari hees oo degalka ay ku dul nooshahiya magacaagan deeq dusha kaga astee aniguna dartaa waxaan doonan oon digniin culusna faray haadka duulayiyo shimbiraha dushaa dabeel raaca iyo daa'uska bilan deeqoo iyana warqaday dulligi damiir suubantaa dumar ugu jeclay anna erey duxriyaan digniin ku faro adna daymada iyo dusha kala soco darsi kaba dhigoo diiwaanka geli dayrada ha baran nolosha ha ka dayrinin buuri waan jabanayo waxa ha u dudin waqtiga buuri horun dhalinyarada baa tay dhibkan ku gaadhay waxaan kugu dhacay warwar ha isku furintay ha u dudin waqtiga dareenkana canaan iyo daal ha badan naftana warwar ha ku furin ya daayinkana bari ilaahayna bari amuuraha dhan xagga rabbide ayay ku xuleyeen dad qof iyo dhacdooyinkan dunida dhacayana casharra ku duugan markuu jacaylku ogaaday deen aniga lafteeda la weheliyo la jiro oo jacalahay hees qorbu igu yiri kibaarow heestaa waxaan ku uri shimbira iyo dabayla iyo midna muuqaadina baabuurtii xilligaas socon jirtay markatooyada ahayd ayaanu soo dhiibay xusuusta heestaa iyo taariikhdeeda iyo dhacdadii iyo waxaan ku jacaylkaan iyo raxmo maxamed ubaxle iyo halku aakhirkii ku biyashubtay haadhe oo maanta amar wadayda iyo halgankii dheeraaw soo galay ayaynu qaybaha dambe ee barnaamijka faaqidi doonaa insha Allah kibaar aad baan ku salaamaya adiga iyo inta noloshii halgankooda iyo jacaylkooda ku guuleysatay iga moorid Umar Kibaara iyo xaaskaaga hoodo Xasan Muuse oo halkan ka salaamayo iyo inankiina curad ee mubaaragba waxaan leeyahay isku waar saaxiib inta kale waxaan ku qoysaska ee dhisan iyo inta dhismi doonta ayaan hambaliyo taalamida hawada u marnaya waxaan leeyahay ha guuleysta jacaylku aad iyo aad u mahadsantiin aad ma santahay mudane Cabdullaahi abwaan Cabdullaahi Ibrahim Xaaji Xasan oo aan maanta waraysi kooban la yeelanay waxaan ka soo qaadan doonaa suugaantiisa badda laga geeyon maayo barnaamijyo taxana ah ayaynu hadii la yiraahdo ku qaada dhigi doonaa badweynta suugaaneed Cabdullaahi Ibrahim Xaaji Xasan aad ma santahay